kulanti wacan daawud ee ku soo dhawaada janalka wararka Soomaalida inta badan waxaan warkeena caawa ku soo qaadanaynaa geerida gudoomiyaha hore ee gobolka Banaadir ahna duqii magaalada Muqdisho engineer Cabdiraxmaan Umar Cismaan engineer Yiriso oo saacado ka hor ku geeriyooday magaalada Dooxa ee dalka Qatar halkaas oo baxnaana caafimaad u joogay haddaba inu ku bilaawne waxa la xaqiijiyay inuu dhaawac soo gaaray u geeriyooday gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqii magaalada Muqdisho engineer Cabdiraxmaan Umar Cismaan Yiriso kaas oo ku dhaawacmay qarxi ka dhacay 24-ki bisha July ee sanadkan xarunta gobolka Banaadir dhaawaca gudoomiyaha gobolka Banaadir oo lagu daweynay isbitaalka Xamaad ee magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa geeridiisa waxa xaqiijiyay safiirka Soomaaliya ee dalka Qatar waxa jira mas'uuliyiin kale oo ay ka mid tahay gudoomiyaha degmada Warta Nabada Saynab Xabsi iyo xubno kale kuwaas oo lagu daweynayo isbitaal ku yaala dalkaasi Qatar gudoomiyaha hore ee gobolka Banaadir iyo duqii Muqdisho engineer Cabdiraxmaan Umar Cismaan engineer Yiriso ayaa maanta ku geeriyooday magaalada Dooxa ee dalka Qatar oo lagu daweynayay gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqii Muqdisho engineer Cabdiraxmaan Umar Cismaan Yiriso ayaa maanta ku geeriyooday magaalada Dooxa ee dalka Qatar oo lagu daweynayay markii uu gudoomiyaha uu ku dhaawacmay toddobaad kadib qaraxii ka dhacay gobolka Banaadir waxaa la dhigay isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho halkaas oo maalin kadib lagaga qaaday lana geeyay isbitaal ku yaala magaalada Dooxa ee dalka Qatar oo lagu daweynayo tan iyo markaasii dhaawaca ka soo gaaray Yiriso ayaa u badnaa firiir ka galay qaybaha sare ee jirkiisa dad la jooga ayaa warbaahinta u sheegay in gudoomiyaha firiirka ugu daran ugu jiray madaxa sidoo kalena firiirka kale ee halista ahaa ayaa laga saaray caloosha intii uu ku sugnaa magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeeyay waxaa jirtay rajo wanaagsan oo ahayd in xaaladiisa ay ka soo reynaysay sidii hore kadib qalliimo dhowr ah oo lagu sameeyay hase yeeshee waxaa qorneed in waqtigiisa uu ka ekaa maanta waxaa la joogay qoyskiisa oo ka yimid dalka UK iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ugu horeysay wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada Khadiije Maxamed Diirye sidoo kale wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah u xaqiijisay geerida gudoomiyaha hore ee gobolka Banaadir ahna duqii magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Umar Cismaan engineer Yiriso marxuum engineer Yiriso ayaa ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada Dooxa halkaas oo muddooyinkii ugu dambeeyay lagu baxnaaninayay waxana uu eersaday weerarkii argagixisnimo ee ka dhacay xarunta aqalka dawladda hoose ee magaalada Xamar dhanka kalena gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa si wada jira tacsi ugu diray qaraabada ehelada iyo waliba ummada Soomaaliyeed oo ka baxay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyagoo marxuumka Eebba uga bariyay in naxariis jana uu ka waraabiyo sidoo kale madaxtooyada jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa ka tacsiyeedaysay geerida naxdinta leh ee ku timid Allaha uu naxariiste engineer Yiriso Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Hassan Cali Qeyre iyo waliba golaha wasiirada Ra'iisul Wasaare ku xigeenka dalka ayaa iyagana si wada jira waxay uga tacsiyeedeen geerida ku timid Allaha uu naxariiste gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqii magaalada Muqdisho engineer Cabdiraxmaan Umar Cismaan oo saacado ka hor ku geeriyooday magaalada Dooxa ee dalka Qatar Ra'iisul Wasaaraha ayaa ehelada iyo shacabka Soomaaliyeed uga tacsiyeedeeyay geerida gudoomiyaha gobolka Banaadir oo isbitaal ku yaala magaalada Dooxa ee dalka Qatar ku geeriyooday sidoo kale Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ahaa madaxweynihii maamulka galmudug horena u soo noqday wasiirkii arimaha gudaha iyo amniga ee dawladda federaalka Soomaaliya ayaa ka tacsiyeeday sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaa ka tacsiyeeday geerida gudoomiyaha gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho markan waxaanu eegaynaa taariikh nololeedkiisa oo kooban gudoomiyaha gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho ee geeriyooday Allaha uu naxariisay waxaa maanta isbitaal ku yaala magaalada Dooxa ee dalka Qatar ku geeriyooday gudoomiyaha gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Umar Cismaan engineer Yiriso oo dhaawac culus uu ka soo gaaray qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir engineer Yiriso ayaa waxaa xilka gudoomiyaha gobolka Banaadir loo magacaabay 12-ki bisha Janaayo ee sanadkii 2018 isla markaana waxa uu xilkaasi ka bedelay gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Thaabit Cabdi Maxamed marxuum Yiriso ayaa waxa uu ahaa aqoonyahan muddo dheer ku noolaa dalka UK waxaana uu door firfircoon ka soo qaatay jaaliyadda Soomaalida ee ku nool
dalkaasi sidoo kale waxa uu xilal ka soo qabtay dawladda hoose ee London sidoo kale 17 sano ee la soo dhaafay waxa uu ku dhex jiray siyaasadda Soomaaliya waxana laba jeer uu soo noqday wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya waxa kale uu soo noqday afhayeenka madaxtooyada iyo la taliya sare ee agaasimihii Radio Parkland allaa uu naxariisay gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Ismaan Yariiso ayaa 24 bishan ku dhaawacmay qarax ka dhacay xarunta gobolka taas oo sababay qasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac al-shabaab ayaa sheegtay mas'uuliyadda qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir waxaana ay sheegeen inay la damacsanaayeen wakiilka gaarka ee qaramada midoobay u qaabilsan Mr. James Iswan oo saacado ka hor ka tagay xarunta gobolka Banaadir ka hor intuusan qaraxa dhicin wali waxaynu ku guda jirnaa taariikh nololeedkii waliba geerida gudoomiyaha hore gobolka Banaadir ahna duqo magaalada Muqdisho markana waxaynu eegaynaa muddada kooban uu joogay gobolka Banaadir waxyaabaha u qabsomay iyo waliba waxyaabaha u qabsomin iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee lagu xasuusto gudoomiyaha hore gobolka Banaadir ahna duqo magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Ismaan Injineer Yariiso ku soo dhawaa markana waxaanu ku wareejinaynaa mid ka mid ah wariyasha ugu khibradda dheer arimaha gobolka Banaadir gaar ahaan gudoomiyaha hore ee gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Ismaan Injineer Yariiso oo wax badan ka oga waa mahadsantahay 22kii Janaayo sanadkii 2018 ayaa Allaah u naxariisay Injineer Cabdiraxmaan Cumar Ismaan Yariiso loo magacaabay inuu noqdo gudoomiyaha gobolka Banaadir aan duqo Muqdisho waxa uu la wareegay 30kii Janaayo sanadkii 2018 oo sanadka hore muddada sanadka ah ee uu joogo gobolka Banaadir Injineer Yariiso waxa uu qabsomay arimo fara badan sidoo kalena waxa uu hadda ku howlan oo meel wanaagsan u marayay diyaarinta sharciga barakacayaasha iyo qaxootiga gudaha waa dadka ku soo barakacay gudaha caasimadda oo uu rajaynayo gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir in uu wax badan ka bedelo xaaladooda sidoo kalena uu u sameeyo deegaameen sidoo kale Yariiso waxa uu ka shaqeeyay oo wax badan ka qabtay arimaha horumarinta iyo dhismaha wadooyinka caasimadda waxa uu dhagax dhigay sidoo kale uu furay wadooyin far badan oo ku yaala caasimadda sidoo kale waxa uu hirgeliyay mashruuc dib u ballaarin iyo dib u dhis loogu sameeyay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir oo hadda meel gabagabaa maraya degmada Yaqsiid ayaa ka mid ah degmada Warta Nabada iyo degmada Shangaanin waxa socday qorshooyin cusub oo Injineer Yariiso uu arimahaasi iyaguna ku fulinaya sidoo kale Yariiso dadka aadka u yaqaano waxay sheegayaan inuu ahaa nin afgaaban xishood badan sidoo kalena howlkar ah wax badanna ka qabtay muddada kooban oo uu joogo maamulka gobolka Banaadir sidoo kale Allaah u naxariistay Injineer Cabdiraxmaan Cumar Ismaan Yariiso dhaawaca wuxuu ka soo gaaray oo ugu halista badnaa waxay ahayd una geeriyooday qaybaha sare ee jirkiisa gaar ahaan madaxa iyo qaybta hoose ee xabadka ayaa la sheegay meelaha ugu xanuunka badan uu ka soo gaaray una geeriyooday inay meelahaas yihiin sidoo kale tiro dhowr jeer waxaa qaliin caloosha looga sameeyay intii uu ku sugnaa isbitaalka Digfeer inkastoo lagu guuldareystay sidoo kale muddada uu joogay Qatar waxaa lagu sameeyay qaliimo kala duwan qaliinkii ugu weynaa xalay ayaa lagu sameeyay oo waxaa lagu sameeyay madaxa taas ayaana dad badan aaminsan yihiin in uu guuldareystay sidaasina uu ku geeriyooday dad far badan ayaa warar kala duwan ka soo saaraya geerida duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Ismaan Yariiso waxaa la sheegayaa in ilaa hadda aysan jirin mas'uul ka tirsan dawladda federaalka ee Soomaaliya gaar ahaan xafiisyada sare ee dalka marka laga reebo gudoomiyaha baarlamaanka oo isagu tacsi ka soo saaray sidoo kale xanuunka la wadaagay muddada uu isbitaalka dooxa ku jiray laakiin ma jirin fariin tacsi iyo murugo leh oo ka soo baxday xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha intii uu Yariiso ku jiray xaaladaha murugada badneed la xiriira caafimaadkiisa balse waxaa jiray guddi uu magacaabay ra'iisul wasaaraha ku xigeenka oo qaar ka mid ah ay hadda kula sugan yihiin dalkaasi qadar gaar ahaan magaalada Dooxa waxaa socda qorshihii ugu dambeeyay ee qabanqaabada in aas qaran magaalada Muqdisho loogu sameeyo Injineer Cabdiraxmaan Cumar Ismaan Yariiso waxaa la filayaa in madaxda sare ee dalka in kaalin weyn ay ka qaataan arimahan ehelada Yariiso iyo odayaasha dhaqanka ee gobolka Banaadir gaar ahaan beesha Mudulood waxay aad ula ugu muujiyeen markii ay maqleen waxa loo qaadayaa dalka Qatar oo ay sheegeen in uu san ahayn dal caafimaadka ku wanaagsan balse ayagoo aad ugu walwalsan ayaa walwalkii ay muujinayeen waxa uu rumowey galabta markii uu geeriyooday Allaah u naxariistay Injineer Cabdiraxmaan Cumar Ismaan Yariiso sidoo kale Yariiso sida aad sheegtay
الله نحرس جنر عبد الرحمن عمر عثمان يليسو قلبت أيو كوجير يود مقالة الضوحة دلك قدر وعنا لفيليا إن بريتو لكينو مقالة مقدشو سي آسقران لوغو سمييو سيدو كلي حفيسي دسري دلك وحاكسو بحايا فريمو تعسيا أو إهلدا لو دريو سيدو كلي انتي ويليسو حالة دي سعافمات للتعالي arimihii murugada badnaa ee dhacay waxaa ka mid ahaa in siyaasiyiin Soomaaliyeed ay u tageen madaxda sare ee dalka kana dalbadeen in xilka yiriiso loo magacaabo isaga oo nool xaalad caafimaad oo adagna ku jira balse dad far badan ayaa arintaas ku micneeyay inay ahayd damiir xumo sidoo kale waxaa jira siyaasiyiin iyagu ilaa hadda hardan ugu jira sidii ay ku heli lahaayeen duqa caasimada oo muddooyinkii dambe ka mid noqday xilalka ugu muhiimsan ee dalka waa maasantahay markana madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo ayaa tacsi tiiraanyo la u diray qoyskii qaraabada iyo dhamaan shacabka Soomaaliyeed ee uu ka baxay marxum abdirahmaan umar usmaan injineer yiriiso oo saacado ka hor ku geeriyooday dalka qadar inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waxaan u tacsiyeynayaa qoyskii qaraabada iyo guud ahaan ummada Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday marxum abdirahmaan umar usmaan injineer yiriiso gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqi muqdisho marxumku waxa uu naftiisa iyo waqtigiisaba u huray u qidmaynta shacabka Soomaaliyeed isagoo ka qayb qaatay dadaalladii dib loogu dhisay dawladnimada Soomaaliya xilligii kala duwanaa sidoo kale waxaa lagu xasuusan doonaa sidii hagar la'aaneed ee uu ugu qidmeeyay dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo dadaalkii uu geliyay horumarka magaalada Muqdisho iyo la dagaalanka argagixisada uu ka qaatay door muuqda ayuu yiri madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya madaxweynaha ayaa faray dhammaan hay'adaha dawladda in hoos loo dhigo calanka jamhuuriyadda inta lagu guda jiro baroordiiqa gudoomiyaha oo soconaysa muddo 3 bisha ah madaxweyne farmaajo ayaa eebbe uga baryay marxuumka inuu hoygiisa ka yeelo jannada firdowsa qoyskii iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed uu ka geeriyoodayna samri iimaan ay bakasiyo guud ahaan Daawud Yal waxaanu halkaasii ku soo afmeereynaa warkii aad kala socoteen channelka wararka Soomaalida wixii ku soo kordho geerida gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho halkan isha ku hay oo kala soo sidoo kalena subscribe sar like iyo share tan haki ilowin sidoo kalena qaybta hoose commentigaada ama faaladaada nagula wadaag waana mahadsantiin.